sharci buu leeyahay rule buu leeyahay haa buu ku hadlaa si aad samaysay waad ku sacnay laakiin hadda ninka maa jooga waa maya adiga ay hor fadhida adiga ninka booskiisa adaan ku jooga laakiin ninka uu ku dhageysanayaa sida hadda aday u dhageysanaysay oo kale ku dhageysanayaa yes yes sagana hoos ka dhageysatay maya codkii ima celin karo moqta waa ilaa hadhow damay aad buu toob qabsanayaa i don't know laakiin adiga dooda hadda waxay taagan tahay een waxaa ismaaciil cumar geela surweelo iyo kastumayn baa u tasheen waa asturteen bahalkiisa inuu dheer yahay inuu gaaban yahay inuu qalloocan yahay inuu kuusan yahay ma ka sheekaynin runtii sheegaynaa moqta waxaa u dhihi weydan bahal qalloocano kastumada intaa la tagay ragga way ku dhageysanayaan u sheeg ragga way ku dhageysanayaan u sheeg u sheeg ya maxaa u dhihi weydeen maxaa taa ugu faraqay weydeen ilaa isaga surweel iyo kastumad soo qaateen maxaa u dhihi weydeen wuu qalloocan yahay uu gudan yahay sidaasaa maradan loogu talay maydanaan dhihin waxaa dhahan surweel baa loo talay waa la asturay kan waay annaga maxaa keenay maraga dhageysta raga u dhageysta raga u dhageysta way idiin sheegaysaa yes i dhageysa marka garta garta adeer garta runta markay noqoto markii la rabo in layna saxana gabar waaye gabar ima hadli karto gabar waa gurigeeda inay fadhido gabar iyada hadalma banaana gabar inay meesha soo gasho ma ahayn baad leeda haddana waxaa rabtaa in lagu qabto sidee kuu qabanaa marka ilaa adigii baaba hor boodaysa adig hadda fiiri tacliya maa lacag baa la siiyey lacagta la siiyey iyo lacagta uu qaatay aadan different ayaa u dhexeeya adna waa ogtahay ani waa ogahay ilaahayna waa ogyahay kuwa bixiyana waa ogyahay maxaa keenay isaga fag dhowr jeer baa lacag la siiyey saddex jeer buu lacag ku qaatay dastuurkan kii hadda u dambeeya laakiin iyada nafsadeeda macnihii ma waxaa leedahay hore iyo gadaal keliya u qaadisay lacag ma qaadan maya lacag waa qaadata laakiin isku lacag maaha isku qiimo xataa maaha maxaa kala duwan marka midna waa ku xigeen midna halkii waxaad leedahay may qabate see kuu qabanaa markii adiga ninkaana maxaa lacagtiisa dabal ka dhigay iyada lacagteeda maxaa loo ka dhigay because ma ogolid inaad maaragtay u ogolaato meesha ay fadhido inay wax ka bedeli karto tala ka bixin karto wax ka sheegi karto kaa sixi karto taasaa keentay marka inaad maradana noo haysaan sug marka haddii maarkayse macnihii lacagta aadan uu qaatay aanay qaadan hore iyo gadaal may u kaadinay mise waxbay badbaadinay maya iyada lacag way qaatay lacag ma qaadan ma kuleeyin lacag way qaatay ma badbaadinayso because markaad laaluush adigii waa la kala saraya hadda adigu shaqada aad ka shaqayso ya shaqada aad ka shaqayso albaan ku weydinaya sidainta uga jawaab shaqada aad ka shaqayso supervisorkaaga ma wuxuu yan kuu dirin oo amar uu ku siiyey ma ka hor imaan kartaa maya that's why iyadu waa supervisorkeeda waa aadan madoobe laakiin maxaa supervisorkaaga idinka dhexeeya marka meetinka lagu jiro laakiin waxay ku timaadday soomaan beel ay ku joogtaa meesha isama imaan beel ay ku timaaday soomaan beel inaadaraadan wax yaraan qallo si adikaytada laakiin way kala duwan tahay kambani qofuu iska leeyahay haddaan ka shaqeeyo iyo haykal dowladeed 4.5 haddii wax lagu qaybsado isku mid maahan kanba qof baa ka shaqeeyo isagaa mas-uulka ah maxaa loo dhihi waaya intaa maxaynu u maqlay weyna aadan adiga naftaada halkaa la fadhiy aadan moodooba lacagla siiy aadan moodooba saanu dhahay aadan moodooba waa loo tanima sheegin iyada maxaa loo sheegi waa iyada inta badan ma ku jirto ma sheegin miyaa in ay dalbatay inta aadan madoobe la siiya anna waa in la isiiya inay dhahda adii kale buriskan la qabsana way dhahda laakiin malaga yeelo because inaan laga yeelin bay ogtaa hadday dalbata yaa siiyey taladaba wa inta badan iyada lagama wargelinay laakiin inay meesha buuxiso inay maaragtay gabarnimo halkaa kusoo fadhiisato waa loo ogolaa maxaa keenay marka iyadu waxa weeye waxay ku leedahay meeting markaad ku dirto wixii markaa laga discuss garayna inaad taladaada ka dhiibato haddii lagaa yeelo mana u malaynayo discuskaas in ay ka dhiiban weyso laakiin markii lagu dhagaysanayo bay wax socdaan nimanku iyaga wax kasta isa siiya iyagaa tala kasta gooya iyagaa maxay muxuu u maqnaan waayey ninka la dhaho aadan madoobe oo iyadu u go-aamin weys waxaa keenaya mas-uuliyadda isagaa isa siinaya because iyada wuxuu arkaa inay dumar tahay inayan go-aamada u dameeya gaari karin inayba qalad ahayd marka horeba in lagu soo daro oo gabaray halkaa fadhiisato taasuu aaminsantihiin kulligiin xaqiinta loo sheegaay laakiin hadda macnihii annaga dad muslima nahay gaalada xataa macnihii lacagta haddaan u noqodo ninkii naagta isku shahaada hadday yihiin isku mushaar maahan kambani ay ka wada shaqaynayaan xataa soo ma yes de ragoo dhan waaye ragoo dhan waaye because marka saas anigoo ah sideen kuu sixi karaa anigu talaan kugu leeyahay taladaan kugu leeyahay waxa weeye inaa wixii markaan ka wada discuss garaynan aan talo kugu daro laakiin qaadashada yaale go-aanka u dameeya yaale adaa iskale isagana kii u dameeya isagaa lahaa isagaa go-aankii qaatay waxaa laga yaabaa inuu isagu uu dhagaysan waaye iyadu marka waxay ku leedahay laakiin haddii sugsug hooyadu haddii ilmaha ay qaldamaan ma saxee mise iyaduna way ka daba qaldamaysaa
way saxe wayna saxda laakin ilmahaaga aad dhashay ilmahaaga hadda ala ilmaha soo gudbisay ilmahaaga aad dhashay talaad ku leedahay markay weynaadaan hadda talada aad siiso uu qaato ma ku qasbi kartaa marku maya laakin hadda dawladdi federaalka Soomaaliyeed يعني يدا بلد متلسة سو ما هين إنا يدا هذا الرجل وقلدن تيني استوب سمعة يقول لي هاي تومان هذا يدي لهاي استوب وحان مش قين عيان ماركيس الدلكة النجا أن حينا هو يوينا أن هاي وعبد منا وعرورتنا وحبابا أي وويلشنا ما أقولين هذا يدي لهاي كارب هي لي هاي تومان وعرورتنا إلى يسوع مركا مثلاً بعرورتي حقو عرورتك هو جوبه كوة عنا كوة جتة كوة مركا الربان إني هو يلا المها كله سبحان ده ها المها أنا ده أدي جواي مركا وهو يدو ثلاثة أي لهيدنا الله مسيو وآن كان واحد لقى مسيو سيدا درت ما أنت عرب تام مركا ده هو يلا هيد محد بدل وين مركا كله تنو واحد أنا مركا إسكالي أنا ثلاثة إذا جوا أنا واحد رب سمينا أنا جا أميرة أنت أمير مركا على الريال إيه أنا هنا بلن بنكو قاعد نجود كستو أتكون عيسان iyo meel kasto aad galaysaa hadda ka dambe ku tala gala ragu ku tala gala aniga metelay maanta dumarka ku tala gala in leeyahay in god ina ku sirridno ma ogiye aan in ka soo saareen meel kasto aan heli karo horta ina in ku goyno waad galaysaan because waad diideen waalidnimadi waad diideen xurmadi waad diideen akhlaaqdi waad diideen maaragtay in aad wax saxdaan كي هادلا كوربو ماما هو كي هادلا ناك عنده دادو كشاكيا كي هادلا او ربا انو وحشيغو ماما كستو او لسو قاتو كوربا كجر وريا ميقا ماما هو دا لدي ميقا نمانو خائمين لدي ميقا ادون كسو مري او وحقسي جري او دباتيك يسن جران لدي محا اني ديد دول ميقا مركا او دان وحاوي انا ايدن نان ايدن كو حمان تا اسو اقلين وا اسو هيلسان لكن انا او دبكا نهايستا وحاوي تي انا قابو وحاوان نهاي iskahi raaco kolba waalba iskanaay markaa wax kasto oo nagu sameeyaan hooyaanaay hooyinimadu waa halkaan u cilisa oo anagu wax walbo aad sameeyaan waxaanu fiirina war naga daay waxaan waa wax iyo qaawano waarta aan waxba ahayno masaska iyo hata quraanjada iska cilin kara in soo saar een markay wax rabaan hata marka madax rabto hada marka damacdo inaad tartan hadaan anagu durbaanka ku tumin calanka ku dhigin cuntada ku karin ku soo mashaxaradin waxba ma sameeyaan kartid marka anagu hooyinimadaas aan cilinaysa iyo maartay akhlaaqda iyo waalidka naxariista ku jirta laakiin idinku tii waa ka baxdeen gogosha maadeen oo adaa u gashiinayeen gogol wada fariisano oo nimayow idinkuna akhlaaq xumadaan iyo tuuganimadaan iyo aniga markaan wax rabana nin baan ahay marka kaleetana de adaa hooyo ah aad iska deysaan waa wada heshiinayna hadaa taadiyeen weydaan Soomaa be continuous meeshii ay miruhu inoogu dhamaadaan biyo inoogu buraan bayno wada fariisanayna halkaas ay ku wada oomeyna oo ku wada qallalayna oo ku wada galdhacayna mid waa mid ah halkaas aan kaga baxaya waxaan soo galaya een arinta dastuurki ka dhalatay budlan shalay waa ku sheegay day adeer shalay waa ku sheegay een budlan een horta waxa weeye waa aragtay wixii ay soo saartay shalay waxaan arkayay muxuu ahaa gii ahaa ii sheeg magaciisa ay dhiba geele muu ahaa muxuu ahaa wadaadkii dhahayay dawladda xog waa inay wax ku maamusho dawladda xog bay wax ku qaban kartaa iyo xog bay wax ku celin kartaa oo hadlayay shalay geelena maahay laakiin magac noocaas leh aadan may maqashaa waa ku maqlaya macni kee waa kaas xamar ka hadlayay ii sheegay akhay magaciisa ii gooyay wadaad xamar ka hadlayo oo inuu soo noqday inuu ra'iisul wasaare soo noqday aanu malaynayo ra'iisul wasaare cali geedi baad ula jeedaa waka cali geedi ilaa waqti cali geedi shalay waad dhegaysanaysa muxuu yiri ma taqaana dawlad xoog bay wax ku leedahay waa in xoog lagu muqooniyo waxaan marka usoo galaya cali geedi hadalkiisa haddaan wax yar daba dhigto oo wax yaroo aan laysa aan ka baxsho caligeed wuxuu yiri xoog bay wax ku leedahay waa in xoog lagu muquuniyo hadduu xoog iyo awood ya wax lagu keeni karo ama wax lagu qaban karo 30 sano iyo ka badan horta cidina meel cidla ma taagnaateen anigii marka shalay anigoo wax walba igu dhaceen wax walba la ii geystay dhib walba la ii geystay haddana xooggaas iyo dhibkaas waxayga iyo dalkii lagu burburiyey inaan haddana anigu weli baryootamo adiguna aad aaminsanaato inaad xoog ugu maamuli karto horta wax soconaya ma budlan marka anigu aad baan u ammaanayaa aad baan usoo dhaweynayaa qofkuna markuu xisaabtamo oo waxa marna waa walaalnimo iyo wax iyo dulqaadasho
iyo sabr iyo wax isla raadin markaas waxa weeye waa wax qofka bin aadanka looga baahan inuu inta badan sameeyo hadii tii laga qaadan waayo oo ay noqoto in la dhaho maya adigu waxa weeye aniga ay tahay inaad waxaan rabaa aan sameeyo laakiin adigu inaad sabrto waayo taas ma soconayso budlaan marka hadii xoog lagu muuqonin karo iyo hadii maaragtay dib loo geysan karo maba taagnaateenba mar ay ka nugleyd hadda inta uu joogay ninka la yiraahdo dani ma jirin budlaan ma soo marin mar ay ka nugleyd mar laysaga diri karay mar la dhex galay mar iyada nafteedaba qiiqii la geliyey mar weylasheeda la laayay mar deegaanada la burburiyey markaasay ugu nugleyd waa intii aanu jiray ee budlaan ay jirtay markii aanu ugu nugleyn ee laysku kaay diri karay ee ragga iyaga maaragtay wax la rabo lagu samayn karay ee lacagta iyada meesha la rabo la geyn karay waxay ahayd intuu dani joogay markaasaan baabi ilaahayn ama dhulka geli lahayn iyadana waxa weeye waxaanu ku gaaray oo aanu ku gudubnay oo aanu ku meel marray waxay tahay midnimo iyo inaan nin tuuga ama qof maaragtay muddo yar meel joogi kara ee dib noo geystay wixii aanu ka filayna ee horumarka iyo horusocodka iyo waxqabadka ahaa aan ka weynay inaan haddana cadow kaleeto aanu noo soo gelin oo meeshaas intaa u noo geysta wax ka badan noo geysa waana midda aan ku guulaysa waana midda hadda ay ku taagan tahay budlaan maxaa kuu soo haray right now ninka dani la dhaho waxa budlaan rabtuu ku qasban yahay xataa hadduu isagu niyadda ka rabi lahaa xataa hadduu isagu muxuu ahaa uu la shaqaysan lahaa beentiis kuma dhaco anaa kule u nadiif qaranoo halkan jooga kuma dhaco wallahi inuu ku dhicina inta meesha loogu galo baa isaga intaasaa u qabanno yaa marka horaa loo sabray intaa xeebta geyna xeebta oo ku gowracnaa nabiriga u tuuraynaa badda ku jira sheekha ku haysa marka waxa weeye mid kaleo marka meel ka yimi ama meel kale jooga ama shalay anigu aan haddii xoog leeyahay caligeedi xamarta maanta uu leeyahay aniga iska leh nima aniga ahayn kama kaabayn karo xoog baan wax ku maamulaya xooggaygaa ka shaqaynaya maadaama anigu maanta dowladda ahayna xooga anaa iska leh shalay marku farmaajo joogana adeerow ka soo baxay adeerow iyo isagoo wiil gabadhooda qaba ah la samaynayo because waa daaro darteed adeer wuxuu ku tegi lahaa oo maaragtay madaxtooyada ku geyn lahaa xooggaas wuu ku geyn lahaa ninka geeya waa cabdullaahi yuusuf ilaahay jannada ha ka waraabi anoo shala marka awooddaas leh meel baaba'san waddan burburay haddana intaan kuu imi adoo dhibka aragtay ii geysatay caasimad kaa dhigay weli ku ogol inaad imaamusho inta madaxweynihi hadda u dameeyay dhibkii loo geystay la ogyahay haddo aanu xilhayn farmaajo uu markuu yimi waxa aragta ay ka dhacday oo tan iyo miid iyo tan iyo bahalkii loo soo wada fariistay oo oday iyo shiikh iyo dhalinyaro iyo wax loo kala haray aanay jirin ma aragta qof muxuu ahaa dadka daaroodka ah intuu meel soo fariistay caytamaayo qof daarood intuu meel soo fariistay wax ka sheegay ma aragta no because anigu waxaan raadinayo ma aha inaan caytamo ma aha inaan rikoor xun ka tago anigu waxaan raadinaya inaan taariikh ka tago waana midaan leeyahay waay mana uga gabanayo qofna inaan taariikh ka tago inaan maaragtay ay tuso inaan anoo caytamin anoon cid dulmin anoo dhinacna wanaagna kula raadin karo adoo idishay kula noolaan karo adoo idishay wax kuu qaban karo adoo idishay haddii aan kaa waayana halkaa kaa mari karo taasay caddaynaysaa budlaan maanta arrinta ka taagan annagu shalay haddaanu dulqaadanayna shalay haddaanu ogolayn soomaalinimo iyo calan buluuga raadinayna maanta calanka buluuga anagu naag yaalla kaasna waa u dhimanaynaa saqiir iyo kabiir intaan ka mid nahay waa u dhimanaynaa wuuna taagnaanayaa waana haynaynaa ilaa laga helo sida ay sheegtay dowladaydu soomaali midaysan haddii la waayo soo maaha de isagaan meeshaan rabo la aadaya ama meeshaydu iga taagnaanaya ilaahayna wuu isiiyey intaasoo badood badcaas iyo bad madow meelay marto anaa leh buuro anigaa leh dekada anigaa leh ayrboora anigaa leh xuduudo anigaa leh meeshii aan rabo baan markaa dowlad nadiifoy laakiin qariiradda hadda macnihii lasoo bandhigay waxay tilmaamaysaa afarta qabiil soomaalida sida dhulka u kala leeyahay waxaad moodaa in hawiya jaallaha ugu yaryahay marka haddii la kala tago xasan uu kala taga ka shaqeeyey muxuu dheefaya ayay u daran tahay bay kula tahay xasan keliya kama shaqeyn xasan keliya kama shaqeynan malaha runta markii la sheego dad isqabta malaha siyaasi malaha because ninka cali maxamed geedi shalay marka aan anigu dhegaystay waaba ka quustayba runtuna waxay tahay oo aan leeyahay war soomaalinimo meeshaan kama muuqato labo shala waa sheegay daraad waa sheegay maalmahan dhanna waa sheegay haddana waa ku celinaya hadalna lama gabado anoo dumaraan hadalka la gabanin waxaan leeyahay
Soomaalni ma kama muuqato niman yahow qofka u daranta isaga soo bixi doona anigu kaasi u daranta ay kan ay u daranta male inta aan dul qaadan karay inta aanu budland baan ku hadlaya I'm budlandis habad kan garaacanaya runta inii sheegayaa because wax idiilaya male adeer inaad adiguna faanto adiguna maarkay adigu boqol qalad ku jirta aad maana walba aniga idhaahdo us amus hadlin tayday degayso no ma ka yeelay aniga ama ku darata ama yey ku daran shalay adigu intaan soo sheegay ugu sameeyay baan wax walba ku ogala on kala walaal naga daablaayay anigu ahaa qof ku dhib ku dhacay aan wax dhisan war caasimad dibaad haysata war madaxnimada dibaad haysata war maxay intaas oo wasiir reeso saaray soo yeesheen intaas oo madaxnimay soo yeesheen caasimad dibay yeesheen maxay ta dhaqaalaha ugu badan caasimadu gala haddana afraysa waa aragtay wax ay dhacay taksiga iyadaa lagu nool yahay meeshan aniga iska leh xashale cali maxamed geedi ayay aniga iiga dhamaatay anigu marka go'aankay wuxuu yahay soomaali ma jirto ilaahayna iyagu ku burburiyey waana rajo fiican xasan kaliyana maahe waa waxa weeye waa dad iswata waay runta waxaan leeyahay marka adeerayaal calankii anaa haysta gacantaydu ku jiraa shalana anaa keenay maantana anaa haysta ama meel aan leenahay oo la wada leeyahay baynu geysanaynaa oo halkaas aynu ku matalaynaa ama aniga meeshaan rabaan la aaday adiguna calankaaga samayso maxay ahaytay haddaad taxi isiin jirtay oo adiga canshuurtaada aan ku noola hayso haddaad dhaqaale iga soo kaa geli jira hayso haddaba inta uu joogo xasan sheekh hal shilin budlaan kama gelin hal kuumina budlaan kama gelin meel u baaba'day maarag lacagtii uu nasiin lahaa oo aan xaqa u lahayn oo aan baryada ahayna annaguu nagu duminaayo oo wiilashayadu ku dilay oo guryahay uu ku dilay oo gabdhahayagii farxadda iyo mashaarada guryahooda korkooda u saaraa buu ku dhaawacay oo ku dhintay qabriyo ugu jira maaragta anu cabanaya dacadar anigu cabasho iyo calaacal uma jooga anigu waxaan u joogaa inaan ama taariikh ka tago ama xornimo ku noolaado meeshayda ku ekaado taasaana naga go'an haddaan nahay reer budland gabar iyo wiilna aan ku midaysannahay nin dabadhilifa iyo mid mucaarada iyo mid isaga la shaqaysanana aabihiis kuma dhalin inuu intuu bannaan soo istaago uu yidhaahdo reer budland anigoo ah baan meeshaas ama waxaa samayn karaa wir kee dhihi kara ma jirto adeer annagu shacab baan nahay isku duuban shacab baan nahay waddankooda ilaashada shacab baan nahay kan tooga ah hadduu qalad naga galo wax ka dambeeya ka fikira ee markaas isaga aan la ficiltan ugu dambayntii nadiifo ugu dambayntii madaxweynaha hadda maanta uu seexay puntland waxa weeye beesha caalamka way is arkeen maxay tahay maarkayse aragtidaada saxiixaasi wuxuu ka dhigan ilaan ku soconaya uu ka dhigan yahay marka xasan macnihii wuu isbiimaynayaa miyaa maxay kula tahay adiga ugu dambayntiiwaxay ka dhigan tahay horta waad aragtaa inaan qiimo leeyahay dadka maantay shalay waxaa lagu haystay farmaajo meeshan maanta la taagan yahay uu ka digaayo kulli waad arkaysa waa lasoo baxay wuxuu ka digaay waxay ahayd war nin dalka soo xukumaanahay war madaxweynaanahay war waxbaan ogahay war arrintaa hadday dhacdo berri qoladii aynu ogeyn aynu hadda ka lug baxnay oo wax badan aynu ka jeebkooda ku jira aynu kasoo baxsanaa inagu soo noqonaya inaga daay maanta tiibaa taagan qoladii uu ka digay waadna aragtay sidii loo cunay jaw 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 iyaguna intaasoo jeer bay wax aragtay ku hadleen qof soo qaatay male maanta tii uu ka digaayo farmaajaa taagan qoladii uu lahaa jabtar sebenkii baa lagu noqday naagti waa aragtaa inay meesha iska xaadirsay iyaguna iyaday ka dameeyaan saxiixanaa kuusoo haray uu maanta saxiixay dee waa neef gowracani geeda kama muwaato meesha uu maaragtay baabi'inayo oo ku baaba'aysa oo uu hadduu ku xukumo iyo hadduu ku xukumanayo hadday ku faa'idaan hadday ku khasaaraan ee ag taallana waxa weeye waa meesha uu hadda ku saxiixay waana meesha aan kuu sheegaya laakiin waxaan kuu sheegayaa in ayan soconayn meel kale idinka inayna ka soconayso ma ogin sababto ilaa hadda waa aaminsantihi waxa weeye ma aqaan anigu gurubyada inaan kaleto inay ka soconayso laakiin reer budland haddaa kulligiin israacadan bayan ka soconayn meesha ay ku faa'iiday iyo meesha ku khasaartana waa la arki doonaa waxaana leeyahay xasan sheekh wuxuu rabaa isaguu dhintay iyagana inuu la tago oo dilo wuxuu rabaa inta yare u taagan inuu baabi'iyo iyaguna dee waxay ka doorteen inay nin qaldan ay gacanta qaban waayaan iyagoo ay u muuqato qabiil iyagoo ay u muuqato reer hebel iyagoo ay u muuqato ummad dhisan oo iyaga walaalahood ahayd oo iyagoo baaba'san dhistay inay maaragtay xumaantooda iyo burburkooda raadiyaan oo iyagoo aan ku maqnayna iyagu raadinaya inay nolol iyo maaragtay horumar iyo wada lahaansho iyo qurux lagu wada noolaado ba iyaguna waxay raadinaya waxaan maqli jiray qofaad
محوها واحد تلاي أنك فنت هذا تلاي مركب تيبا عن الصعطة وعي نظيفة دقيقة وقدم بيسا دارات كنا بسدو ده محي وقود تاقيرين حسن شيخ محمود أنسحين تدستور كان قرد كاه غير كود دارات كود دارات كود تاقيري واقوي يشيك دارات كود تاقير دارات كود تاقيري دا جراء أو معنيه ما تشير دارات سياسي دارات كود ديغان بدن بيد ديغان سياسي كوتا سياسي ده هنقول قاتي أما يسوي هو أركا إنه دنتي إلا هو ما أنتي أقعد يسقى شرط على قصص صار بدل شرط بقصص صار أنا هنا إما تلا أنا شل الصوت دري سيدا يخبان بقى إما داني ما أنتنا وأنا بلا قصص صار كاس أو ده أق إنه دنتي أو يسوي له بالملات كسر نولات على هشو مو أقية كوكا لو كنت أقول وأكن إحنا ما بقى وقعد كجرا أو عن ميلنا هاي سنين وحردي سير كوز ما حلا ما تغير ما جرت وحوي وحلا فيرين عيا سياسي أنا كم حلا هنقولي هو حد واحد دربض لنا جوا سياسي هنا أو جعل الله إني تغير لكن لكن عبود وقشرت ولا معني كاميرات بالله قصة دوبة ضدك معني يجوا سودو وين عيا عبود وقنا من ريحان بدقن ودارات تلفزيون كقرن كلا صوصاري واسدي عبود واقو حكيني سمت غنى عبود واق حدي تاجرتو إياه ده وحوي كم أفر إلى سعد جه الله يستو ديب كان ضمبا وكبر وضي أو وحنا الله سمعنا يو كسر جيلا إن كو وهر جي أو عاي جري أو عمبارين جري أو ملا وفدي أو وضي يا أور ب أوسف فريسن جرن إياه هاي وحوي قف وحال فيريا قيمها وحال وفيريا مش وجوه إياه واد أركت مش جوعان حدودي ليهن دقالي ليهن هادنا وحي كدور بدان إني أمو مد إيه كدش عايان أما إيهو إسهيستان و إيهو إسكال سارتاران مارك قف أساقو ميل آن هايسان ده قدون كجيرا ما عرقتي أو أركا إن ما عرقتي أي ميل بين لوشيه غاي أو مد توغا كود دوفايشان أو إسكا قبان لئي ده كاسو وحبا معا لكن إيهو نيغا رونتا أركي دوانا كو هذا حقيق دا محان كو هايا إن تودا واح قران إيسا إن تودا سياسة دا وأنت أنت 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 وحال فائدة هذا واضح ركض هندي ذي بحبها كجورنا إسا دلني يردي يوايلدي أنت عصو لبجرب وحكة قاضي حبت سومالي إبدلان يو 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 جلدوب يو يو قال كعيي سومالي ذي كورسات أضيال ويلا أو كلون دبنا يدلني يركض جرت وحلقون قنايا ولا فائدة يا إن سفي عن قط أنت الله قالوا مركا وحش حل يسوي ما يعني سفي عن إنه لو جم يستاد ولا جدة لما أنتين yes في عن إن لو جموا بقى مركي لو جموا بقى ده كشلة دربان كتماعي ده كشلة نورشة إيو هرو مركي يدقالها هايستي أي رونت أركان لكن جمي سدوي ما له لاندرة لانجاب ما يكأن ما يسل إن لغون ها جاجل يسل إن لغون نقضه مركاس حقيقة صوب حيسه تعرفت ولا كفى إيدا وح كلو أي بدلان كفى إيدا يسا إن يسل أو دولة قبل هذه ده كفى إيدا يعني إن سيد لغو يرجري كان يأي مرتجان كإثيوبيا مرتجان عرب مرتجان تركي مرتجان قدر مرتجان نول بين الجيب كيس بحسده دولة قبل كأو مثلنا وحي وكسين كرو وكسيو أو أي نلاشي إيو بورسوين كيس عنجري أي صار نقدام بهرت كفى إيدا يعني دولة قبل هذه ده إيو مارت يدك كمثلا شعب إيو دك شلة قبيل كأودر بان تبعي يكو النلاشي أنت هاي استم بربريان وحي كفى إيدا يعني إنه جو يقاجو يبربر يدقال مركض ما يتو إيو كدمنا إذا ما دي بحر ربي كوكل الغوص ودره إتوبي يدي شري لابا بوتين أي ميل والبحرته بديه أي إماته ميل والبا إتماد مركا رنت اللي سوي مال مركا سا إيدو لما دي سيئ إنتا ميس لفرستو تستور لغو مدي سيئ الله سمايستو عاسمد لغو مدي سيئ الله سمايستو ميل لغيستو مركا سا رنت اللي وجهايا لكن إلا هدا لما درين سنة واسب بلابته وينو كون بطي جفتر سمن بي كجرتا حداد موقتا يهدينينا موقين بي كجرتا مره هيدانا وابلو وانسوغينا لكن اتوبيانا وحوي جفتر سمن كاسي يدونا سوق الاستا دا دولت قبلة ديادينا وحوي انا دقالي انا قبغدا مره انا وتركي ايه قدر ايه محايا ايتوي ميروال ببورسادة يدا دانيو بورسادة ولا الويني انا انا حوغا ايسو دربان ليه انا وابا كوفر احسانا حيبا
إن بورسدو سيفي عن أبضت أو ما أركتي سام زيد هرين على سمايننا ميرول بنوديس ما أركتي ويهرو أدمير عن جيس السؤالي أنا من النالو شركة عصب إيو كان عصب عصب نصيصة ما يسو ده على التاس واي مدى الله سعودي وأنا لو نقض هو كلام واسلينا بل سحب إيو ما أركتي قرص كتورنما دتك أي قدر أنت هرنتي وعدة وما بعنا إلا شيخ شيخه هدان إلهي لقى بقايوه هدي ما أركتي قبيل يقف جعليسي أن الآلين لكن وحن سوايا قف جعليسي يو حقيق ذو اللغة اللي حدو يو وناقة يو ودجرك أولا ديدو ماشا مرهدو أي مادان وود سوينا وحن كالو ربا إنا أغالب إذنك هداتين كونفر قلبين وأن ربا أدي إنا مكوي ديو مادا ما سيال سينا تاي ماشي لادو نين وريان عطاي إنك سو وريان عطاي لكن نين وحطاي deegaan kaaga waad ka warhaysaa sida aan u kayga ugu warhay maxay idinka go'aankeena madaxweynihiinu ma sida aadan madoba maasha Allah uu noqday mise waxba idinka warkiina xagee xagee jira waa sugeynaa inuu horey ama gadaal u kaadiyo insha Allah maalma soo aadan laakiin ogaada hadda kulligiin ya horiga gadaal baad wada kaadinaysin taas ma waa sugeynaa horta horta macnaa qof baa hadda horiga gadaal u kaatay isaga oo kaadiyo oo gadaal u kaadiyo labadaas ama inuu isku daro horiga gadaal ma u siiyo waa sugeynaa sidii saaxiibey samaysay oo ku salaamayna isku dari kartaan awad awad anagu aan leena ma sameyn kartaan hal meel aan u kaadinaysan may waa eegayna bal labada inuu isku keenin karo iyo inuu may waa eegayna ayaa ku dhahay kulli hadii uu horo kaadiyana macnihi cida dabooleysa naagta gadaal intay ka istaagto sida hadda aadan madoobe saaxiibey u daboolay oo kale cida gadaal ka istaagayso waa arkayna hadii gadaal uu soo shubana waa arkayna hadii labadaba uu isku daro iyadana waa arkayna way isku dari kara aad baan ku salaamayaa walaalkay qaali idaacaddana aad baan u salaamayaa idaacaddaas waxa weeye waa idaacadda iyada ku soo dhawaada barnaamijyo kale tan waa inii soo wadnaay soo diyaar garow marka soo manka iyo afaaraan dhamaado aadana waxaan leeyahay waa ku salaamayaa inaad mid kale aadana hal baan ku darsanayaa haday waxa tiri weelasha koonfur galbeed gabdhaha kale markay guursadaan waa raaliyan wariyaha weelasha aan ugu dirin anagu haddaan barabnaa inaan mid goorsada u buuxdo oo yacni inay horay gadaal u kaadiyaan arbaamiyaha marka meelaha geysataan waxaa tiri gabdhaha kaleeto markay guursadaan wariyaha weelasha aan ugu dirin weelasha koonfur galbeed gabdho badan baa boorsada ugu xirxiran tahay dhinacaas waxaan ku leeyahay nin naga dhaxaas way ku fiican yihiin marka naagaha daaroodka hooyo ay guursadaan dhaqidoog sida la ii sheegay aad bay wax u dhiibaan sifi aan isku day in telefoonka afka asaaratid aad u dhaweysid horey gadaal la kaadinay meesho aad u jeeda soo dhaw hadda way maqlaysaa Soomaali waa lagu maqlaaya waa kidin salaamay adiga maasha Allah inta dhageysanaysay inta kor dhageysan doonto iyo walaashay nadiif qaran dhamaan way idin salaamay salaam Allah horta niyo hal mid waa ogaa imey inuu ciyaal suqya waa ogaa laakiin adiga inna ku darsanta ma ogeyntaas aniga maxaan ku darsoomay hindu cusub le maya suk horta recording way suk adba recording way seen ugu darsoomay sheek maya waa ku darsoomay waxba hayi qarin waxa way fitnada dhan adaa bilaabay fiisayn ku bilaabay aniga nin waxba soo qoray meel soo dhigay cid kaadashay ma jirin cid iftii mise ma jirin twitteradu isaga jira wifan laakiin ma arkayse macnihi qofkan ma ahan qof caadiya gurigiisa fadhiya baarlamaanka soomaaliya noo fadhiya soomaa haddee naagtaas iska dhaaf naagtaas waa looga waxay tahay waa naagtaas ka ishoon weysay madaxweyne dhan inta miisi macnihi farmaajo waa tii firimbiga u qaadatay fiifi biik waa ogey waa ogaa seen ugu darsama marka aniga wajigaaga saar adiga waad fan waad kala sheegtay waad shandandhay inaan sheegsheego wariyaan u ahay maxaa gale adiga xataa hadaad mas-uul tahay ay tusatid waa sheega aniga hadaa shacabtaa inuu kuma sheegsheegahay
مي هدا يوارت لانو مسؤول لمانو هدا على كل حال كرباش واقبتينو نظيفة هيدن كرباشتي انا مد كلمة هيدن كو قدرايو لكن سان كوشي اغيو عبد ايمي واقع عيال سوق انو ياهي لكن ما تلقى ايبح ايمي هدا عيال سوق انو ياهي مالا شاك انا مو اغيني ما سفي عا ودغيست و مقلو يا كلي ما هو كقسنيا وا اوغاهي لكن اسكتي ماتين اوغو نبدي نول ليل اسرتي ما هو اوغاهي اسكتي من انت نبدي نول بريا وخبا لا شيخ شيغاي قدومين امنيه سياسه دحتا وخبا لا شيخ شيغاي هي انا كل حال ايدا و خيل ربا لا شيغو لكن ان هلكاس لو داد ما بهين بدي ولا حقي لو داد ماشي ما أريك فيري وحيالا قاركوت كما هدلو مذيفة وركي دين نميسي أنا وحباب كيجا قد قدن أنا أقول سعادة قوار أقوار لبراي قوار رحوينة أقوار لبراي لإلافي قرايش إلافي الريح وإلافي ويسي ويكبو دا تغفر الله هذا آيات إلهية سورة لك ما بوديك إلى في قريش ولا لا إلى فرد إلى في قريش إلى في الريح والصيف إبدا والصيف الوحباح كوري إياك وإياك إنت قلنا عيسى نعبد يا كجرتا مركا الريح والصيف مركا أفكار يقلن وإلا لا وأنا إتعطى من أنا مصد هذا أنا لا كل حال لا هو لا محبوب هذا نو هو ما أفكار إلهي إذا المسل عديو أدار أفكار إنه معني أنا وحاس وكذب ولا نحي بعليك اللي جاي أدار أدار أفكار ما عاش سوء عديو وحبنا نحية لكن قف كان برلمان واي وحين هو السوري أما يا أنا هاي ما عين أيو أبنا ما عين أيو جبرنا ما عين أي حاسنا ما عين أي جبرنا وادلي لكن وحقيقة قصليي ناك استاكو كادين ايسا وصور كيدي عن عرقي وحاك الله سيابي الله يعاني وايابي وحاك يابي إلا كرسلمان موتاي حديك الحنبي يقول لقون ايسا حنت ندو مركا لو داي مركا انيقا يعني قدومي لن استاكو كادين ايسا مركا عرقي وحاك اسوي دي